kaashanayna oo walaalaa oo deris ah oo afmihaysina isku qood ah soomaali waxay tiraahdaa oodi agkadow, oodi agkadow. Macnaha taas waxaa markaati ah biyihii saaxiibkay sabartoora cabdijiin uu ka soo baxay gurigiisa guriga ay ku soo galay shabada sanadka. Shabeel dhexe soo galay u maqashee. Soo laayligeeda labadan gobol waa ku qasbay